حلو يا رياه فنان كذا غيرنا عندك سلمان احمد عرشه صوتوا كل يا احمد سلمان اسيد سلمان سلمان ناكسن سيلاي adigii dhamaan ee kooxda xidigaha kiiska ugu horeeyay gudoomiyaha maxamed axmed bakaal ciir ku xigeenka mustafa salaam iyo musicianka farsamayaqaanka editorka wax walba wadnaha kooxda axmed wali ibraahim furle aad iyo aad baan salaamayaa hagaag ee jacayladii bariyahan dambe cilada yeesheen baa la yidhi dabadeedsana adigu waxaa tiri intii ciladaha jacaylka yeelatay oo dhan ciladiisiibaa soo heshay صباح ونحسن بأي الله واتشبه أستاذين أخو يرن السلين سبلا أنا كمان مبنين إرينا سبلا وحسن كلا أنت وحسن ملا عمي فارس وكتير كنت ما كنت ما
الله يعزك أحمد أرشة نفط أيرا نجاه تطولي وين نروح ذي ساخة وين نروح ذي الله يعزك بان الله النهاي اللهم صل على محمد أحمد أرشة نفط أيرا نجاه تطولي تانك إسبانو كله النهاي وفنانك قرنقة واسيرات با soo dhawaada walaalayaal dhamaantiin ba subax wanaagsan baan idin leeyahay jibca wanaagsan gaarigeygii baan dhex fadhiyaa waa maalin jimca dambalaha bun iyo saar baa haye yaa saakara waa jimce u tuuma waa yahay waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo horta waa jimce جمعة مبارك جمعة سعيد دمان أمد جمهورية الصومالي لأن يوم أمد الصومالية با سو دو هذا بان لا يهاي شهر كرهية سي شهر كرهية ولا لا يهاي سيدي وداد كي أهلاك هاي اتمام مسافير تاواني ساك واحد لا يهاي شهر كرهية يوم بورونا يعني تسك سو كلا صباح ساك واي يهاي وحنو سو كلا عاما صباح ساكا waa muhiimena ka hadlo qodobada aan ka hadlayaa waxa weeye hunguri dhaqameedka amba salaadinta sheeganaya ee af ku dhiglayaasha ah ee ummada Soomaaliland ee walaalaha ah habeen iyo maalin miidiyaha la taagan hadalada dhiilada iyo mataqaana xanafta xambaarsan waxaanu hitiyo dhaqan u lahayn iyaga waan ka hadli doonaa waxyaabaha aan doonayo inaan maanta idin la wadaago subaxan saaka ayaguna waxa weeye ugumaan tala gelin inaan dad caayo ugumaan tala gelin inaan qabiil caayo ugumaan tala gelin inaan dad Soomaaliyeed ku taagtaagsado aan wax ka sheego laakiin waxyaabo serious oo muhiim ah oo ummada Soomaaliland ka qarsoon baan doonayaa inaan idin la wadaago in yar oo kooban baan ku jiri doonaa waa maalin jimca ah waa maalin wanaagsan inta xanuunsanaysa Allah caafiyeenta dhibaataysan Ilaahay dhibta ka saaro inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo inta waxba haysan wax qiiq qaba Allah siiyo inta aan nabad haysana nabad Ilaahay ha ku soo tabaalo inteena nabad haysatana ummada jamhuuriyadda Soomaaliland nabad iyo badhaadhe Allah siiyo qodobada aan ka hadli doono waxa kamid ah dadka iska dhiga Soomaaliland dar ah misana iska dhiga qabiilada reer shaqs xaqanba qabaailka kale reer Soomaaliland haddana iyaga oo qabiilka iska dhigaya amba Soomaalilandar iska dhigaya maalin iyo habeen mutaqaana xumeheena buunbuuninaya oo aan soo ogaado cidda ay yihiin maysaaqba Soomaalilandarba ma samaroonba ma dhulbahanta ma ciisa ma warsangeliba ma cadowba maxay yihiin huu iyagana waan idiin hayaa waan soo ogaaday waa yahay dadkan Soomaaliyeed ee iska dhigaya inay jecel yihiin oo ay Soomaaliland jecel yihiin oo 24 saacadood iyaguna buunbuuniya sheer gareeya ku farxa dadka Soomaaliland ee qabaailka Soomaaliland ee saaqan way shiray laba kun bay gaadhaan way ku farxaan fanaan kasta oo Soomaaliland amba abwaan kasta oo Soomaaliland amba suxufi kasta oo Soomaaliland amba shakhsi kasta oo Soomaaliland difaacana maalintaasa ugu dambeysa uu Soomaaliland dar noqdo YouTube-ka u fiirsada Facebook-ga eega WhatsApp meel kasta eega ma share gareeyaan ma daawadaan cunsurnimo haday tahay qabyaalad haday tahay nacab haday tahay iyaga kowka ah maxay ku mutaysteen waanu qiimeynaynaa iyagana qodobadaas aan ka hadli doonaa hadaba waxaan idinla wadaagayaa walaalayaal intaana salaadinta iyo hunguri dhaqameedka ka hadal inama yaryar amba dad yaryar oo inta ay sheegtaan isaaq amba qabaailada Soomaaliland sheegtaan haddana habeen iyo maalin caayayaa ka mid ah maxay yihiin labaan u kala qaadayaa marka labadaan u kala qaadayaa waxa weeye mid waa qaar isaaq intay sheegtaan weliba jufo u sii dhaadhaca oo kala sheegta habar yoonis habar jeclo sheegaan oo ma habeen iyo maalin kala guraya dadka duriyada ee wada dhashay habar jeclaa sidana habar walba sidana habar yoonis baa caynkana kuwa iyaga gaar baan u dhigayaa waan ka hadlayaa qaarna
inta ay saaq sheegtaan amba samaroon amba dulbahante amba ciise Soomaaliland sheegtaan haddana habeen iyo maalin social media taagan oo ina aayaya oo ina flagaadeenaya kuwaasi waa ayo waa labaan u kala qaadaya inta isaaqa sheeganaysa isaaqa sii kala guraysa iyo inta sheeganaysa Soomaaliland daranba isaaq ee haddana naciifka kuwa waxa ka mid ah Absalaan Jeltelman baa ka mid ah waxa ka mid ah nin dhaka diiran oo aan timaba lahayno xusbiga wadani taageeri jirayo wuxuu ku hadlayo dee qof damiirle oo Soomaaliland daranba duriyadii aanu ka hadlayn oo isku haysta laakiin inuu cidna wanaajinayo cidna xumaynayo haddaba waxaan idinla wadaagayaa sii shar garaya walaalayaal meeshin garaya dhiigga iyo ficil la kaalaya waad aragtay waxa Soomaaliland nacab sida loo sheer gareeyo iyo halkay gaadhaan iyagoo waxba ku hadlayn okay waxaan idinla wadaagayaa marka oo barnaamijkan igu dhaliyay waxa barnaamijkan igu dhaliyay allahumma salli ala muhammad buniyo samee salo waya iga raali ahaada oo soo saari doona iga raali ahaada billaahi caleeg malaha uusuo sibu isu dooriye waayahay waxaan idinla wadaagayaa ninkani la daawada ninkani la yara daawada in yar waan ka hadli doonaa bal ninkani la yara daawada Abdisalaam Jeltelman kiliib kalaan idin hayaa oo uu sheeganayo dhulbahante anigu waxaan ka hadlaa maaha been waa xaqiiq damiirka iyo dadnimadaada ayaa diidaya dadka duriyada dadka raximka ageed ka dhalatay inaad habeen iyo maalin ka aftilaydis laakiin markaan qiimeeyo waxaan ogaansii inaanu ahayn wuxuu sheegtay dhulbahanta daraawiish haddaba ninkan Abdisalaam Jeltelman la idhaa gurigii uu ka gelayay meesha uu joogay oo caydha ku joogo ayuu kamarad la dhex qaaday wuxuu yidhi halkanaan galaa sariirtanaan seexdaa qolkanaan seexdaa cuntadaasaan karsadaa niman baa igu sheegay inaan kaam caydha ku jiro iminkadaa laftiira bal ilaa yara daawada yar ubadkiiba laga qaaday wax nuucaasa alaa raxmaanka ayaan ubad ka baryaya ubadda ilaahay maba siinin ba
لكن أبط الله الرحمن كابان كسوقية ولي لكن حاسوان شيء حاس كده طبعا يمكن موجود شو ما هالكلام ورايل وهالكلام صفر يستو وهذا كيسان كرسيك باش أصنو حويا وباش أنتو كل يستو كل كستعبا واحد ور هذا النعمة بهني كان على هاي يقول كم بس بترته هذا كم كستعبا ما هاي هنا كم باش على أو حاسودنا طبعا هالكلام ورايل سودي كي غير كم يدبا يلا يكراس تيدي يوحى ميكال أورتو كنين بوقاتا بلتشان كان لغا سوى مستافرية وو تهريبي إمي كذا الماسان ونوص وصورة يا قوري هو يدي يا أبهي اللي يهين ماها وا قوري يرو اللي سيوق حون تنما لغو سيسي طبعا نعن يرا عايدا وكو قاتو إسكاب بلو كو يها نلوش هاستو كنول يها دوغ لايف كا نلوش ها دوغ لايف كا أيو كنولي كنين كان مركو عنو والدا أيو صوفر إستايو نفوسي يقابا لإلا online gaaba oo boodariga caashiga isku magacaaba ayaa intu kiniin ka u badiyo waxaan ugu soo shubi raahda war ay inta disaax sheegato ay Soomaaliland ay hadda siyaasadda metelayaan bay ni sheegaya hadaba walaalayaal waxaan isbarbar dhigaya anigu inamada yar waxaan mar walba waa la talaya waxaan war horta noloshiina dhisa dadkii wax ka sheegayaan musabbixi waa nacabahay inay kaahin waa nacabahay siiraayo waa nacabahay uu la soo fadhiistaa meesh anigu qabiil meehi waayahay qabiil ma tihid ummadda maxaad u sheegaysaa kaam caydaad ku jirtaa in yaroo caydaad qaadataa iskaa bulaad ku nooshahay noloshii ayaad ka dhacday markaasaad dad madaxa oo sharaf leh oo reerahoodii dhaqday oo dalkoodii dhaqday oo qiimo leh oo maanta caalamka laga yaqaano oo taariikhda Soomaali ku leh ayaad rabtaa adigoo nolosha dhag life ka ku jirtay inaad waaye kursi dheeraan maayo bal waxbaan isbarbar dhigayaa marka ninkani miyuu waalan yahay mise muu haa uu waalan yahay kininuu qaataa markii stresski ku batay ayuu waashay dabeedna wuxuu yisiri bal inaad magac yar ku yeelato oo wax yar lagugu siiyo nacaybka reer Sheekh Saxaaq nacaybka Soomaali lamxaara ku sheeg sidii baa lagu soo geliyay hadaba ila daawada isagoo sheeganaya qabiilka dhulbahanta sheeganaya ila daawada waaya waa kan ila yara daawada waayahay waa arkaysa dulbahantu sheegtay daraawish buu sheegtay allah mustaaab ilaahay uu sharafka ka qaadin dulbahante haddaad aragtaan kulba qof qabiil sheeganaya idinkaan idin deynaya su'aasha waa dareemi kartaan hadaba ummada reer Soomaaliya wax baan tusayaa aan barnaamijkan u soo qaatay qodobadaydi waxa ka mid ahaa noocan inaan ka hadlo kolban qabiil sheeganaya kolban reer sheeganaya inaan ka yar wuxuu la mid yahay inaan yar oo intay hooyadii aabihii kala tageen dabeedna cuqdad ku soo koray aabihii kala guursaday dabeedna ciilkii waxa la idhi rag waxa ugu liita ciilka ma koraan dabeedna ciilkii nacaybka ninkii reerkii ku soo jeeday oo dhanba uu qaaday haddaba ummadda reer Soomaaliland waxaan barayaa dadkan salaadintii waxaan soo noqon doonaa yahru dhaqameedka inaan qodobaynaa barnaamijka muwaadin marka nooca aad aragto markaaba ha u qaadan inuu reerka reer Sheekh Saxaaq yahay ama reer Soomaaliland iska baandhee dabagal dabeedna qiimee hadalladu ku hadlayo waxa ka hadlinaya cuqdada ku jirta naxliga ku jira cadaawadda ku jira halkaa waxa kaaga soo baxaya markaa inaanu Soomaaliland nahayna yuu yahay dhulbahantu sheegta yuu yahay daraawish buu sheegtay maaha dhulbahantana maaha isaaqna maaha daraawishna maaha waa ayo
وعيال كيرا فراعدة إس أفوينو قول ودين شري حروي خلقو حنانين شري وعرور تيوي مركي أي ويان أبوهو دفويننا عالم كي خفافي عيا فلقات الله فردية قبيلنا لقو مشيقي كرو عدكنا لقو مشيقي كرو وقرعي شيدا لما يقان مالي كسو تشيدا وحاي خوك بضان عالم كابلوغة يمقع صوماليات كواسو والنوع حتى با وحبا يانا كردبين وحبا يسكو مشغولين دادك اسكا قيمة ادوغ هداد صوماليان درته والنوع اوهي وفرعيدي دولدي كعانكا وعرورتي كعانكا وعرورتي اورف فنادا وحلالين شري وعرورتي اي كتاقين متقانا قومي يدهي ان لقرنين ملايكا سوچيدا ويقفو هدو اسل يهي او دمير لي يهي او دنم لي يهي لقم يابو حتى هدي حتى او سوماليا ان او بيلا قبيل سوماليا دا مدد سوماليا سيدا وعايو لقم يابو داد باد وحوش يهيسا ومد سوماليات باد وحوش يهيسا هدنا مدحدو دي باد عايسا امحارات كوش يهيسا قبيلات كوش يهيسا وامحن عايبك انتا لاك ان سيتشيكي سوماليات وغسارسا داد سوماليات دا امحارو كوش يهيسا وامحن عايبك اسويدي كوا هرتا انتا سالي كوا انتا سالي وادتكا ودا كنين كعنا كاممكا عايدا كوشيرا نلاشكا ودا دعاي badku diyan ogeyn meeshii ku nool yihiin arurtoodii aan ogeyn istareysku wada hayo hashiishada iyo khamriga iyo kiniinka isku dhaafinayo waqtiga nooca asal dhageysanaya kuwa horta waa kuwa nolosha ka dhacay waxaanu leenahay walaa muuse bixibayda wax ka sheegi karin walaa siiraanyo walaa ila kaheen walaa shacabka reer Soomaaliya walaa hablaha reer Soomaaliya ninka qol guri yar oo la siiyayo ayd ku qaato inta soo sawirto iska dhigaya inuu nolol ku nool yahay noloshiisi maareen la sharci taalasiin nolosha ka dhacay kuwa dhageysanaya ka sii liita kuwa intaas aan leeyahay ku dheeraan maayo inaan isku mashquuliyeena ma doonayo waxa kaamka ay dhaku jiray nolosha ka dhacay laakiin bal kuwan Soomaalida sheegana in caybka iyo cunsurnimadu heerku ay ka gaadhay dadka noocaas ay noo maqlaya aydeena ku raaxaysanaya نعيب كأنه كل راح يسنية شهر قرينية هذا نصو مالي بأنه هو ولا علينا إنه هاي ما حد كو قيمة لهاي بلور تقوى بلور فيرسو أحمد سكي ولد جيسنتي فنانين بدنا نرسو سومالي لأنه إني فيلين إني سومالي لا هي ولد جيسنتي بل يوتيوب كأك بل أك فيسبوك أك مالين الله مالين تنك سياسيكا أمبا صحوفيكا أمبا فنانكي سومالي لان نقضى ما تاوضان وما داقستان عنصر يدو هيركيكا قاد عيدة سومالي لان عب عيدو دا ايان عيب كودا بومبونين ايانا إلاها إسميان كود ارتاوحو قادا إسكور كود شبيا هيربو قادا حقيباي كا إيمان إسامر كاوال عالتيني مدخو كي نبعا معارض كيغا اها عايدا ايدا يقولو كيغا بومبونين ايين اواد تعيشا هاي اواد سو مواتن سوماليين اواد شهر كريس اواد بونيسا كي تاقر سنا ايجعلان اوال ايكتا هاي وا امحارا ام بواد دات قال لك ووحان لقرين اين مركا حقا اغا عدوو كي سيديبا مركا اد ربطاين اد عانيقا والالتين ما ايقا ديقاتو تايدا ام مركا قيمين ايو أنا لا يه سومالي بانها مركا إنن كنا بعالم ميانا الحق ميانا الحق ولا هاي إنن كعنصر يدا يميانا الحق ولا هاي إنن إسكاكا اليوم ميانا الحق ولا هاي إنن مال إسكاسا صار ميانا الحق ولا هاي وحا صورنا وانو قيمينا وانو أغنها وانو ذكاء عقلي بدنها وانو ذكاء قوم بدنها وانو إذا أغنها وحير بار كيسا كدعية وحير بار سومالي لان كدعية بلو هاي سنة يا فيسبوك يوتيوب كان يوتيوب يبتاع ملايين باتا ونسا وارمركة عايدة إذا إيا نعايب كيغا إيا نعايب كي أمد الرئيس سومالي لا كل راحة يسانيسو ولالتين لماذا أتشيغا نسا حقا إيجا إيمانيسا مركة إنا ماذا يراك عمامك عايدة كتيرا نلوشة كرنا عاياديس مقليسو إيد شاركرينيسو إيد مواتن كوكويا ولالتين لماذا يواناك حينيا تيبويا تانا كواسان لايا ولالتين لما إنا قمر دحايسو waxa sameeyneysaan iyo ficilkiina aan u ognahay cidda Soomaali laan noqoto maalintaas sadxadiga u jirtaan
صحفيين تيداد عسر يديسان فنانين تيداد عسر يديسان سياسيين تيداد عسر يديسان وحونا وقوي إنك قد حين يا مشرتو مركع الاحترام طول على تني ماذا يوناك مركع عدة عايس إن عدو جاق النقط مركع الحما هاي كحماتو مركع عدو جاق كحماتو مركع سان أنجو ولا على تني ماذا هذا قيمينية تات سان لي قذف ككلام هيم كان ربينا نيادنا كهذا وإيتوبيان بان هاي إيتوبيان بان هاي وإيتوبيان بات هاي عيدود وح كلمة وإيتوبيان بات هاي وعنصري بات هاي سومالي نعيب وإيهاي عدوكم يادي أمانتا عدوكم يادي تشعش هاي إينا يروح بيني يمالي نهبلا يجي يقران كي يجي يمدحضا يدي عاية يو أوكام عيدة كتيرة أوكنين كوالدة قاتا أيها الشال لبكم بوغالا سيدا الله تواد شارك ريسا واتكون راحي ستا ميادي تشعش أوكي كوانتا سالي هاي ورطا مالها وحي موديان يعني إنان دقالهين أو إنان اندالهين أو إنان وحفهمين بي موديان عنصرين ما هاتين نقطو نعايب هاتين نقطو حقراد هاتين نقطو حاسين ما هاتين نقطو منافقات هاتين نقطو لنبروان وايدك انت أتسيداتي هنا وحونا نقفل نسان يانو تشري أنقو هاتانو ريسو مان لانا وحنو يتدقل بحارن بانو داد سوماليات بانونا داد كسامحة بانونا dad aan ayda iyo xumaha ku sii dheeraan baan u nahay taana waa ka ilaahay nagu guuleeyayoo wanaaga iyo nabada aanu ku faanina ilaahay nagu sii qof ka soo balasiya qolada intaas aan kaga baxay qodobka kale muhiimka ah qaar baa waxa soo baxay anba habar yoonis sheeganaya anba habar awl sheeganaya oo ree sheekh saxaq sheeganaya ayaa soo baxay oo habeeniye maalin Facebook la soo fariisanaya iyaga oo sheeganaya in habar Yunus yihiin amba yihiin habar awl amba habar jecel yihiin amba yihiin mataqaana cid isaaq ah kale yihiin ayaa habeeniye maalin waxay sheeganayaan he way Amir Roble ugu ma tala galin maanta inaan dad soo qabto waxa rabaa in yar oo kooban inaan umada reer Soomaaliland wax faansiyo ayaa isaga oo cadawiya oo orfana oo aaki haaraanta lagu dhalay ee nabca Isaaq nabca Soomaaliland jacayl in ay beelaha reer Sheekh Saxaaq ay islaayaan ayuu Facebook soo galaya habar awl buu caayaya Saad Musoo caayaya waa kan Habashiyad baa dhashay habar jacayl uu caayaya Habashiyad baa dhashay waa sidan waa dhidig maxay waa kan iyo kan anoo laan dheero habar Yunus anu dero habar awla oo qofka laan dheeranimo ku faanaya ee sad sideedan oday kala qaadaya miyaanu damiirkiisa iyo aqoontiisu siinayn in libinta habar Yunus tahay libinta habar awl in libinta habar awl tahay libinta habar Yunus in ceebta amba cayda amba xumaha Sacad Muuse amba habar awl habar jeclo ay tahay xumaha iyo ceebta habar Yunus محاد هذا وقاقة أما متقانا نيكا متقانا إيشيك إيشيك اللهم صل على محمد نيكا شيشيها أعاد وقفان الدون تهدو مركا الأدوكو ساعة نساعة يديسة عايسو نيكا شيشيها داد هبر يونستا محاد وقفانيس إلا عايدة والألقاء وا عايدة ديوي عايدة هو يدا وا عايدة ديوي مركا ayde da banaanka soo dhigto ee walaalka aydiisi banaanka soo dhigto ee aad libino aragtay ku faantay inaad adigu ka karti iyo aqoon badan tahay ka raganimo badan tahay adawgaaga amba qeyrka maxaad ugu kaftami doontaa ila waadigan ceebtaadi banaanka soo dhigay qofka marka damiir kale ee reer Sheekh Saxaaq ee duriyad kuma dhiranayo in uu habar Yunus oo tolkiya wax ka sheego kuma dhiranayo إنه هبر أول أو تركيا وحكشة كمان ديرنا يو إن هبر جعله أو تركيا وحكشة وهبينك حلا هايوتك وحندين شيء يا مركا عرورتها يري فيسبوك فردية فدا وسي كلا قيبينا يري سو مال الآن أم بدو ريتا أكون ما رئيسنا يو وح مش قال درتية وح الله يفليس من النجم متهين نمنا متشان
أنا جو هدا أنا هاي رشة قصحاق عبت هبر يونس عبت هبر عبت عرب عبت أيوب عبت تلشعلة عبت سنبور عبت عمران عبت هبر شعلو عبت متقانا هديان إلاوي يبس وا وا إسكو هذا عب وأنا إسكو هذا عمان لكن خمدا إما كتات خير يرى فيسبوك كوسوب تبانو شيء جيّة هدان هبر يونس هاي لبتا أم بعبت هبر أول وين لبسا معانو كوكل الدوينة بل مان تولين عرور أي هو إيه أب وضدلين بنت فيسبوك صار فريسة تعت كلا قاضسة كوا وحنو شيء جيّة ما درش مال أم بو ما درش شخص حق إن أنا إن جمي دحين محيهين وعرور تبلا إن أب بلهين وعرور تبلا دقنك وعرور وضد أن إن جبا مي دحين با وعدوي أم بدتك إن النبعة إير ربين إساق إسكوت شبو إير ربين بلا سومالي لان استيلانة إسكوت شبان أو كو صاح دشار هبر يونس أو كو صاح دشار هبر أولا أو كو صاح ده شار هبر شعلا أو كل بمية سمالين تا دبات فالقلادو كتاقن تهي أيو كهر ليا إساقو إسكرد ليا إنو الدفاع يا هبر يونس إساقو إسكرد ليا إنو الدفاع يا هبر شعلا أم بهبر أولا marka waxaan idin sheegayaa ciyaalkan amba dadkan noocaasa hana dhageysanina waxna ka gurina ninka maanta biciido iyo saacad yoonis u kala daday waa laba beelood oo walaal ah habar lamaan baa la isku jira mar dhur jeer bay istileen ilaahay ba isbaday waa qalad in dad walaal oo wada dhashay ay mar walba sida isku dilaan laakiin ninka u kala dab qaaday habar jacelana cadaw ka dhigay saacad yoonisna ka dhigay geesiyaal amba habar ونسيال كدغيا اش حبر جعل كدغيا دد ليتا هورتا كاسي فليس منا ان غمد ماها اسكو ديغنا منهن اسكو دميرنا منهن انو ما تمقنا يدان انو موضو هل ميل لوغو جيستو وانا عيالكي اورفندا كل بشار با لي نو سو خدانيا عبد السلام جلتلمان كايريو دان عبد السلام جلتلمان كايريو كله حبر مرنا حبر جعلان هيبي لي مرنا دول بهانتان هيفيو ليه يوتر اويش بانا واو ذا نوعا يوحي لامده مركام يرده جيسيني اذيك الدمير كاوغ مخصينا يانت فيسبوك لوس فريستو يانا الهبر يونيس عيبه وذي يدبتو ذا عرفا فاغدو دمير مخصينا يانا كلا سارتو داد وذا نشو اسكوه ايا عبا وامي ويا انيك اوحي ليه سميه واد وذا اكته حبسي بار لا يقول حولي عنون دم بلاي ما دم بلاي سميه اروس كي جبال بابيه habeeniye maali ba katiinad leegu jiiday ma garatay haddana damirku ima siinayo intan soo fariisto inaan dadkii ilaahay iga dhaliyo xumahoodii faagfaago oo gacal kay dhibaatay oo xumahoodii maxaa ii taraysa bari toole kay dhageysanayun baa igu caayaya caydaasina way dhibi doonta marka qofka asalka ee dhaladka ee riximkii wuu ka damqanayaa xumaha amba cayda amba dhibta riximkiisa amba dadkiisa amba ehelkiisa haddaad aragto nin hooyadii ceebtii iyo walaashii iyo walaalkii ceebteeda faagfaagayo facebook la soo fadhiisanaya kaasi inama matelo inama matelo dhaqankeenana maaha waxaan u sheegaynaa ciyaalka yaryar ee orfanada ah ee nolosha ka wada dhacay waxaan u sheegina adeerow anagu hadaan nidaamnahay iyo beelaha reer Soomaaliland ba waanu istilaa waanu heshiina ilaahay ba iskaaya baday u liya tiir baanu kolba meel laga soo marimay si jirjiroolow dhaka xiirow dhaka diirow ina ma taqaana ciyaal orfaro garacyo shaytaan adeerow ingiriiski iyo afweyno oo dawladda habak umadan kala qaybin waayay kolba meel ka soo waree habar yoonis kees habar awal gidigi maxaa ku raay saac saac muuse jeegan laan kolba meel ka soo wareeg war adeer anaga ilaahay ba iskaaya baday labada qof ee walaalihiina ya abaytan ambaa heshiyane iyaga iska kaacan inta soo dhaaftay Soomaali iyo Soomaal ween iyo baad maraysa in dad walaalaha waa habeenkii xalay tagaadiga taali kuwa waxaanu leenahay waanu idin fahannay
ومد الرسو مال اللي عندي فانت إساق نيدي فهم إن ولا على هاي جا هبر لمن هل كان يسكت ليا وان كحنا وان تعصي ديننا يبقى تدر سو قاعدين هبر يونس دي جودنا وحنا نوتر ماي هبر أول وحنا نوتر ماي عرب نوح نوتر ماي أيوب نوح نوتر ماي تلش على نوح نوتر ماي سنبور نوح نوتر ماي أيو عمران نوح نوتر ماي هبر تش على نوح نوتر ماي وكوغو دعدي او كار دعدي وكوغو دمي او كار دمي دي كوغو نوضا دي بايا دمان توتبا وحنو لان نهاي وليغود باي ستيلي چيرين وحنو وحس كدعي چيري ومد الرسو مالي لانا الرموهو دو واحد دخلو دو كودا مايستان كدب كشيدا يه بالبالين ايو هوستا دالله البانو لان اي فليس مدقم متهيد بيلها ولالها انا وحن لايا هاي بيلها ولالها ninkaaga waalan tolkiiba u miir qaba hadii waalan yihiin anaga u miir qabna xukuumadda waxan ku boogaadinaya nin qorisito oo dhig islaam gelaya nin qorisito oo walaalkii dilaya waa nin waalanayaana xukuumadu ku daawanay ku qabato kolbaar inama yar yar intay suurursadeen qori halka la fadhiisto oo walaalahoodii abtigoodii in abtigood dilaya miyaa la eeganaya kullu fidmin inta gal xukuumadda qalad kale awood ha ku qabato oo qaran kana amba kolba reera yar yar oo hubsita ka taliyaan amba dad xukuumadu ka talisho umada amaankooda ha suugto maanta habar lamaan beelaha walaalaha Sacad Yunis iyo Biciido labada guriba taxsiba taala waa inaan iyo abtigii weey waa inaan iyo walaashiiba iska garab ooyaya oo abtigii buu dilay am bayna ku aqtiga haabuutina ilaahay baa kugu dhaarshay ma dadkaasaynu eegna xukuumadda waxaan leeyahay waa in hubka laga ururiyaa qabaailka gacanta ay ku qabataa aan qabiil dambana la bariin cid dambana la bariin amnigooda la suga dadkan gacanta lagu qabtaa qarankan xukuumadu ka talisa taana intaas aan ka leeyahay waaya aan waxaan ku darayaa waa jimce ma soo gelinaynaan hadalka sii badiyo kulli caawan soo geli doona hadii ilaahay raahdo waxaan ku darayaa hunguri dhaqameedka afka ku wata qoriga dabka leh ee kolba ardaa dabka sudhaya ololinaya hunguri dhaqameedka hore ayaan uga hadlay waxa la yaqaan salaadiin nabadoono culima ah oo nabada ka shaqeysa oo ummada ku soo dabaasha nabada oo masiib baxayba baxtiisa oo nabada yagleesha ayaynu dhaqan iyo caado u lahayn salaadiinta amba ma taqaan nabadoonada waxa kamid ahaa ilaahay raalliha ka noqday waxa kamid ahaa waxa kamid ahaa in ilaahay raalaha ka ilaahay ha caafiyo abdikariin haaji abdi waraaba kamid ahaa oo taariikhda baal dahabka galay oo aabihii inuu haabaan u maleeynaa aabihii nabad darteed ku saamaxay dhigiisi kuna mutaystay inuu nabadoon Soomaaliyeed noqdo waxa kamid ah sheekh yuusuf sheekh madar ba kamid ah waxa kamid ah sheekh abdullah sheekh cali jawhar ba kamid ah shirka boora ma kamid dadkaas waxa lagu yaqaanay nabad iyo islaax iyo isku soo jiid iyo wanaag baa lagu yaqaan maanta dadkan soo baxay ee nabadoonada sheeganaya ee caaqilada sheeganaya waxaad maqraati ka tihiin wuxuu halkan markuu waayo ninka nabadoonka sheeganaya inuu reerkiisa ka bilaabayo inuu dabsuro miyaad aragtay nin nabadoona oo suldaan sheeganaya oo intuu miidiya soo fadhiisto habeen iyo maalin hunguri ku hadlaya dhiig ka hadlaya ummadu isku dura ka hadlaya ku dheeraan maayo waxaan dhaqan iyo hido uma lihiin adduunka waxa ka taliya xukuumad waa dowlad weyn ninka nabadoonka amba suldaankii ma aha af xukuumadeed kuma hadlo xusbi maaha oo xusbi mucaarad maha waxama dhaliilo sheekh maaha cidi ma dooran
بالي متليا نيكا نبدون كا عادية دقا موحا واحد إنو أهادو نبدون سوماليات أو إصلاح إيا متقانا ومدى إسويا أيا لغويا قان كواني ورابي يالبين نقدينو ديكا ددكو دكو فول دقدا كلا تشابكا إسكو ديركا كلا قيبينتا ومدو دي أيا كو تاتيران مالينتا وغوري أنبا غاري وايو أنبا ولعاق وايو ayuu dabka qabatsiinaya labada beelood ee suldaanka u yahay waxa ku soo gabagabeenaya barnaamijyadeeda horumarka baan ka hadlay Soomaaliland waxa arxda ka jabiyay ka dhaqaaqay weeyay waa hunguri dhaqameed xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa intii horena ugu baaqay suldaan inuu shaqadiisa ku ekaado waa laga gudbay xilli suldaan iyo caaqil koofiyad xidhan hunguri dhaqameed ino taliyo koob iyo sagaashankii baahad markii qabaailada la isku dilay baa Soomaaliland la isku soo jiidaa la doonay waxa weeyi marka maanta qaranku dawlad buu yeeshay horena dawlad buu u lahaa doorashooyin baynu galnaa ciidan baa amnigeena sugaya asxaab baa jirta mucaarida oo wixii qaranka xukumaysa shacab baa jira soo doortay qaranku kala dambeyn iyo xeer buu leeyahay sharci waxa ayaan daraa kolba oday yar oo ashahaatay oo hunguri dhaqameed oo halka ka hadlaya intuu Facebook aan babar soo fariistay idaacadda inuu warar dhiila ah afku doble inuu ummadii isku diro taas ayaan daraa waxaan ugu baaqaynaa shacab iyo xukuumadba Djibouti waad arkaysaan Ethiopia waad arkaysaan xitaa Soomaaliyada burbursanay suulaysa suldaan hadlaya caaqil hadlaya nabadoon hadlaya arkimis waxaanu doorasho u galeenaa kharash u bixinaa cashuurta u bixinaa ciidankeena ma mushaarka loo siinaya inaanu dawlad noqono laakiin hadii caaqil iyo suldaan iyo hunguri dhaqameed ay sheekadii dhaaf weeydo de maxaan iska kharash kareynayna dawladnimada aanu iska deynay marka nin suldaan waliba qabiilkiisa ha ooto amba dawlad aanu noqono amba reer aanu noqono labada wax ka dhaxeeya ma jiro waxa weeyi ninka suldaanka aanba hunguri dhaqameedkii afar dumar uu leeyahay intaasoo gurul cimrigiisa inta ka dhiman xitaa xalaal iyo xaaraan ma kala yaqaano cimrigiisa inta ka dhiman wuu guursanayaa labaatan buu guursanayaa bal cilmiga ilaah intaasoo guri buu leeyahay adduunye kama dhargo baahi kama baxo aruurihiisa lama kala yaqaano ilaahay baa kugu dhaarshay adiga uu suldaanka ku ahaana wuxuu kugu ooday maxaa ku dhaayay qorilugud meel aan biyo lahayn online lahayn amba ma taqaanaa iishag bak amba tuulu kugu ooday isagiina waa dhargay oo waa qani waxa uu ku taagtaanayaa uu ku dhargayaana waa codkaagii cududaadii biyo ma haysatid layd ma haysatid caafimaad ma haysatid waxbarasho ma haysatid hoy ma haysatid dhalintaadii tahriib ay ku dhammaanaysaa haddana waxaad u oodantahay suldaan xildhibaan iyo wasiir muwaadin adiga caqligaagii mee maxaa ku hor dhiga un afku dable hunguri dhaqameed ayaan dara weeya ha laga tashadaan leeyahay xukuumadduna gacan biro waa inay ku qabataa kolba wax alla wax doortay lama yaqaano war Soomaaliland suldaan badanaa hunguri dhaqameed badanaa ilaahay baa kugu dhaarsay yaa wax alla wax doortay bal intii imika colaad aa yiri jirtay ka dhacday ceelaf weyn labadaa beelood ee walaalaha ah waxa suldaan soo hadlay qiyaar kugu dhaafay waxa suldaan soo hadlay qiime ilaahay baa kugu dhaafay aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa idin salaamayaa jimco wanaagsan baan idin leeyahay waan ugu wadi doonaa gubaabada barnaamijyada sideedii baan ugu wadi doonaa cidna ma aflagaadaynayno cidna ma nabcin laakiin ummadda reer Soomaaliya ha kala gartaan cadowgoodii nasteexoog qofka wax taray iyo qofkan wax taray waan malaha soddon sanaynu ku xidhanay go'doon weyn oodnahay reer walba suldaan yar baa meel walaalkiisa ugu dhowna cadow buu uga dhigay ila suuqiisa soo xidhmayo intanoo guriyeeyo intanoo dumarayo intanoo caruurayo intanoo lacaga heli maayo Soomaaliland tala badana
culimadii baa u talinaysa, hunguri dhaqameedkii baa u talinaya, macalimiintii baa u talinaya, ganacsatadii baa u talinaya. Oo maxaynu iska daalinayna, aynu doorashooyinka ka gelayna, aynu adduunka ugu faanayna reer iyo aanay dhaafayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, subax wanaagsan baan idin leeyahay. Mobilkan ka soo galay baa shaashadiisu kamaradiisu ay yaro madowdahay. Caawan soo geli doonaa barnaamijkan ku celin doonaa sii sheer garay walaalayaal. Kaliya laab baan idin leeyahay, Soomaalilaannimadu dhab hay naga ahaato. Haddaynaan dowlad noqonna, ka bixi mayno abaaro, ka bixi mayno sixir barar, ka bixi mayno caafimaad darro, ka bixi mayno mataqaana tahriib, ka bixi mayno waxbarasho xumo, ka bixi mayno hoy la'aan, ka bixi mayno shaqo la'aan, ka dar xumo oo dhan bayna haysanaysa. Waxaa waxaanu kaga baxaynaa dowlad inaynu noqonno, madaxdeena garab galno. Dowlad walba ma magac baa loo bixinaya. Tii Cabdiraxmaan Tuur baa lahaa lalahaad nin tuur liita buus, nin tuur liitalin maaye naga rida. Cigaal baa lalahaa baabaca madoobe. Riyaalaa lalahaa waa raaftilaa. Siiraayaa lalahaa waxa weeye waa waa reer, waa habar jeclo. Waxa weeye tan sagaal laan baa loo bixiyey, waniyo magacyada bixin ogaa balaay ku dhacday. Maanta xukuumaddan cusubi waqti yar bay haysataa. Madaxweynaha maanta dalka soo maray, anigoon qabiil aan ku taageerayn oo xaqiiqda kuu sheegaya, muddadii yarayd ee koobnayd isbeddel aan inaba caadi ahayn baa dhacay. Kow, horta dumaradii daba yaaci jiray madaxda ma jiraan. Hadduu safrayo, hadduu uu meel aadayo, keligii buu xafiiskiisa ka baxa. Laba, gurigiisii buu ka dhigtay guri oo reerkiisa uu joogaa, madaxtooyadana aroortii wuu soo shaqo tagaa isagoo gaadhigiisa wata. Ilaahay baan kugu dhaarshaya, xafladihii badnaa, guulwadayntii badnayd, isdabayaacii badnaa, xafiisyadii meel walba la xidhaya ma jirto. Xafiis walba aroortii intuu ku kalu dhex haysta, amba wasiir haysta, amba maayir haysta, waa nin askariya. Ninka askarigii waa uga lix jecle badan yahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ninka siyaasigii waa danayste, laakiin ninka askarigii waana uga lix jecle badan, waanu ku xog ogaalsan yahay. Hantida qarankana kuma safaado, wuu dhaarsan yahay, siyaasiyad dadkiisana wuu dhintaa. Nin askariya haddaad aragto adduunka, waa ninka ugu muwaadinsan caalamka, waana lambar wan taariikhda baal dahab dadka ka gala adduunka, waa askar weeya. Waa ninka dhaxanta kuu taagan habeen iyo maalin, ninka askariga. Waa ninka kuu dhimanaya, naftiisa kuu huraya. Ciyaar ciyaar maaha. Maanta dalku wuxuu hogaamiye daacada oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel oo fahansan wuxuu ummadda u qabanayo oo kala yaqaana qansax iyo qurac waxay kala tahay. Ku taageer oo difaac. Muddo markaad eegta hadday waxba ka socon waayaan inaad mucaarada xaq baad u leedahay. Laakiin bilba ma jira xilmaad bilaabaysa, aad qabiil ka bilaabaysa. Nacaybkii awoodii markii hore kugu jira xusbinimo ayuun baad la soo fadhiisatay. Markaas Soomaaliland haddii kolba qabiilkii haya loo noco oo qarankii dhammaa kolba qabiilkii haya loo noco, sidee baad rabtaa marka inaad adduunka ka mid noqoto? Sidee baad rabtaa adigu berri inaad ku hogaamiso? Ilaan berri markaad hogaamisay, adigu godobtii aad gashay unbaa ku hor imanaysa. Qabiilkii aad cayd ee aad hor istaagtay, ee aad caayisay, ee aad caybeynaysay, ayuunbaa marka aad adiguna qabato kaa hor iman doono, ku caayi doone. Dhaliisheenu yaanay noqon cunfi, dhaliisheenu yaanay noqon cuqdad, dhaliisheenu yaanay noqon cadaawad, dhaliisheenu yaanay noqon nacayb aad shaqsi amba beel aad u qabto. Dhaliisheenu ha noqoto xalaal, ha noqoto waxaad ummadda wax ka bedeliso. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Subax wanaagsan baan idin leeyahay. Jimcaa Saciid, Jimcaa Waciid. Waa anigu waa Jannan Oogo. Barnaamijkii waan soo celinayaa, waxaana noqon doonaan hoga tusaaleyn, fikirkeenu isla wadaagi doonaa. Maanta waa Jimca, sharcigii baa inoo shaqaynaya. Dowladda ha la taageero, ha la garab istaago, ha lagu qiimeeyo wixii waxqabada, ha lagu dhaliilo wixii matqanaa yacday. Laakiin adoo beel difaacaya inaad beel haddana nacaybkeed la soo fadhiisato Facebook-ga,
taas khitaan lama yiraahdo uqdad iyo nacayb baa ku jira kaliya labaan idlay dhamaantiinba subax wanaagsan waan idin jecelahay soomaalila ha noolaato cadowgeennu waa badan yahay markii furintaynu ku ciidankeennu ku jiraa askarteenna iyo ciidankeenna la rabaa hiil iyo hoobe inaynu la garab istaagno cadowgeenna iyo nasteexeenna aynu kala garanno dagaal baa inagu furan xaalad dagaal baynu galnay maaha inaga gudaheenni in laga dhex bilaabo aragtidaadu ha dheeraato caqligaagu ha shaqeeyo dareenkaaguna ha taagnaado aad iyo mahadsan tihiin waa idin salaamayaa dhammaantiinba kaliya laabaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wabilaahi towfiiq waa anigu waa jananoogo intaynu ku kulmi doono hawada waxaan idinkaga tegayaa subax wanaagsan jimca siciid caafimaad cimri dharar iyo mataqaanaa wanaag baa idinkaga tegayaa maanta waxaa laga yaabaa xalaykii caafimaad ku seexday saaka inaanu caafimaad qab kusoo toosay kii shalay socday caafimaad qabay maanta inay naftii ka baxday nafteennu waxay ku xidhan tahay gacanta ilaahay bay ku jirtaa ilaahay kaalama tashanayu ku dilayo xilligu ku qabanayo walaalayaal addoomaynuna daciif ah haddaynu wax isku sheegaynina aynu iskugu sheegno naxariis iyo raxmad wax bulshada wax ka bedela inta xanuunsanaysa ilaahay caafiyo inta caafimaad qabtana allah u siyaadiyo intaan hooyaysan ee danyarta ee gidaarada maanta dhaxanto ay ku dhacayso ee dhalinyar leh ee haween leh ee caruur leh aan cidna u maqnayn ceelna u qudnayn ilaahay baa u maqana ilaahay hooy ha siiya iyo nolol caafimaad qabta inta mataqaanaa laxaad kale allah u gargaaro oo laxaadkoodii allah u soo celiyo dhibirka ka xanuunsan ilaahay dhibirka ha u soo celiyo inta mataqaanaa colaadaha iyo dhibaatadu aafeeyeen mataqaana maalin walba gobolka iyo dhibaatadu u taagan tahayna ilaahay ha ka saaro soomaaliaad rabto adigay kuu taallaa been baad ku rabtaa qabyaalad baad ku rabtaa wariyaa ayuub dirir soomaali weyn 30 sano ayaad lafaha iyo dhiigga kulaalaysa ay kugu dul dhammaata soomaali aynaa rabnaa soomaali weynaa rabnaa shaqayn mayso war ficil baa lagaaga baahan yahay dad soomaaliyeed baa maalin walba kugu dul dhimanaya yaa kuu diidan soomaali weyn rabta maxaad nagala maragsanaysa haddaad nolol iyo nabad u hayso waa taa kugu dul dhammaatae waa taa dadkii qaxaye waa taa qaxoontiyada ku jira 30 sano dhadhaab yeman etoobiya meel walba ku silcaya kambaala caalamka haddaad soomaali weyn rabto deen wax noloshan ay ku jiraan dhaamo u keen soomaali weynaa rabnaa alla soo fadhiya warniyo ummaddase loo afkartaa dhammaantood waxay heeg nugu jiraan nacaybka soomaalila haddana wuxuu ku leeyay soomaali weyn baan rabna social mediaha waxay ugu jiraan nacaybka soomaalila oo ay habeen iyo maalo ku mashquulsan yihiin reer sheekh isxaaq iyo samaroon iyo ciise iyo warsangel iyo dhulbahanta sida iskugu diri lahaayeen u kala saari lahaayeen haddana soomaali weyn baan rabnaa bay ku leeyihin manaha ma moodayaan inaanu fahmino aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba kal iyo laabaan idin leeyahay soomaalila ha noolaato hadday soomaali israaci sacuud isku diidi mayse allah israaci hadday kala tegaysana oo ay wanaag u tahayna allaha kala kaxeeyo jabuutiba waa taa loo aayay kililkii shanaad ee hantidii iyo ummaddii soomaaliyeed ku baabaadaba cidi kama hadasho nf d cidi kama hadasho maalin dhoweed ciidamadii kenya shirkadda dhan shirkababiyeen oo ay digin daakin ka dhigeen weli nin facebook intu soo galay ka hadlay lama arag maalin walba shacab soomaaliyeed baa kaaraha la marsiinayaa maalin walba shacab soomaaliyeed baa macalin darri loo qarxinayaa nin intuu facebook soo galay ka hadla lama arag dhammaantood waxay ku wada mashquulsan yihiin soomaaliland markaa dadkaasi waxay u badan yihiin dadkii kacaanka iyo faraacidii dowladdii siyaad barre markaa nacaybkii baa ku jira waxay gacan iskaga keen celin kari waayeen bay rabaan inay af iskaga keen celiyaan soomaalinimana kama aha midnimana kama aha nacab weeye naxli weeye xanuun weeye kuwii ummadda soomaaliyeed kala dilay weeye unbaa kolba shaar inoo soo gashanay qaar baa isaaq sheeganay qaar baa habar shaclo sheeganay qaar baa dhulbahanto sheeganay qaar baa warsangeli sheeganay qaar baa ciise sheeganay qaar mana aha aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba kaliya laabaa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت إنه هودك وكل مدونة واني واجن نوجو كل يلا بانز لا يسي شرق ريا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واي